wadahadaladii u socday dowladda Soomaaliya iyo dalka Itoobiya ayaa ku soo idlaaday isfahan waab. Wadahadaladan oo ay dowladda Turkiga garwadeen ka ahayd isla markaana ka dhacayay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa ugu dambeyn ku soo idlaaday isfahan waab iyadoo loo baahday in mar kale la isugu yimaado kulan saddexaad. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahday kulan saddexaad, waxa uuna dowladda Turkiga ugu mahadceliyey garwadeenka ay ka tahay arrinta hadda taagan. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragtiya dhiibtay wadahadalada u socday dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya hadalkeedu wuxuu og yahay ku qabsay ku qadmeeyeed, macnaha qof shaatigiisa lagu qabsanaya noqona Soomaalida nahay. Waxaasna waxaa u sababa madaxdeena waddankeena. Aniga ray ahaantii hadda cabirkayga raayigada qiyaaso, marka hore baa lagu qaldanaa Itoobiya gorgortan in la galo ama wareysa in la fadhiisaxtaaba, taasaba qaladeed marka horeba. Sida saxan waxay ahayd haddii Itoobiya ay ka hesho arrinka badda sida waafaqsan shuruucda adduunka. Haddii bad Itoobiya u baahan tahay, waxaa jirto qaabo loo ool oo wadamada badda loo siiyo oo macnaha siisma maahane shuruuco la maraa jiro. Sida hadda waxaa ii muuqata in Soomaaliya ay Itoobiya ujeedkeeda uu yahay inay si qasab wax ku raadinayso oo macnaha ay leedahay waxaan hadalkaas ay ka raadinayso baalkii inay wadan leedahay Google dhac oo hordhac inay si ay bad ku hesho. Maalin dhow maqaal aqrinayay waraysi baalka hadal uu ka hadlayay Abiy Axmed, wuxuu macnaha ka dhigtay war inuu mar walba u dhaho ilaa bad waa inaan helna, laakiin isaga meesha ugu fudud oo keeli kara bad waxaa waaye uu arkaa isaga inay Soomaaliya tahay, laakiin uu kun goobidan insha allah diraadi xiilad ay ahayd awalba nimankaani ma rabin in heshiis la galo. Midida dhulka taal miyaan kugu bareya mise midka gacanta ku jirtaan kugu bareeya ayay wadeen. Marka waxaan is leeyahay wax gorgoraha oo lala galaaba inaysan awalna meesha ku jirin. Haddii wax jiraan waxay ahayd wixii aad sheegteen oo beenaadka ay ka laabta, kadibna aan intaan ahayn kala joogno aan ku nabadgalno. Haddii intaas ahayd inaan kala nabadgalno maahane wax karoon oo laga helaana ma jiraan, waa mahadsan tihiin. Iyadu marna inay cidla ku dhacdo ma rabto. Warkaanago maahan heshiis dhaba oo jira oo Soomaaliya Itoobiya wanaag looga raadina, waa si ay baa ahay kurug iyadoon dagaal gelin, balse ay ku heli lahayd hadday weydana dagaal ku geli lahayd oo dagaal ku heli lahayd. Marka wax ka dharbanu ma jiraan oo aan ahayn xoog iyo xeelad inay wax ku hesho. Marka in la ag fadhiyaba ma aha, waa mahadsan tihiin. Deeg lala fadhiistaba horta ma ahaynba sideedaba. Marka taas waxaan u arkaa in ma garanaysaa marka horeba in lala fadhiisto inay khalad ahayd oo ma garanaysaa lagala hadlo, waayo qofku hadduu kugu qabsado waxaad adigu leedahay haddaad sidaada waa ka garbaxaya. Dee macnaheedu waxa wey wada ogolaatay. Marka uni arrintaas anigu waxaan u arkaa inuu Xasan Sheikh arrintaas uu la lumay ayaan sax ahayn, ay ahayd inuu dalka mideeyo, isku dubarido, ciidan diyaarsado. Wuxuu kaga hortegi lahaa diyaarsado? Dalkii waa kala qaybsan, maamul goboleedyadii baa kala qaybsan, Soomaaliya nin la jooga male. Maxaa markaa dee Itoobiya kaga hortegaya? Aakhirka anigu waxaan u arkaa ma garanaysaa ay marka ugu dambeysa ay sida ay Itoobiya rabto ay noqonayso. Aniga waa aragtidayda. Ninku haddaad og tahay inuu adiga kugu soo socdo oo kugu soo diyaar garoobay, dee inaad diyaar garowda weeye wax kale oo ma garanaysaa meesha yaalla ma jiraan. Marka anigu waxaan u arkaa in ma garanaysaa kaana waqti dheeraysa uu rabo Abiy Axmed ama Itoobiya inay rabaan un waqti dheeraysa inay waqtiga dheeraystaan oo ma garanaysaa ay taym iibsadeen, dabadeedna ay sidaa ma garanaysaa hawsha saa ku wataan. Soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas.